xaaligelinaya dhacdadii xalay dhacday in aan wasaaradda tacliinta siyaasadeeda ayna ahayn, siyaasadda dawladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabisana booliiska ee hawsha fuliyeena, tallaabo sharciya laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa beri subax, haddii ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, tallaabo sharciya laga qaadaya. Booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dawladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo Jimco ah oo dalka moogtahay aanu ku jirnay muxuu ahaa safgaradkii xalay dalka dejiyey ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku saxday farxad in qof walba ay soo gaadho hoygiisa ay ku soo gaadho. Waxaasna dawladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabareeregtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dawladda in falkaaro kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco laga dhaco wax laga muxuu ahaa laga la xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalada waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, professorkan iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga, kulligood waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dawladda ka siinay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen aad iyo aad anakuna uga mahadcelinaynaa. Waxaana jecelnahay tan oo kale inayan dibdambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dawlad leedihiin, dawlad tacliinta jecel leedihiin, wixii dambe oo yimaaday iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idin furantay. Tanna waxay idin adkaynaysaa dawladdu hadday iskoolkan u baahanta iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horeysana waxaanu jeclaan lahayn in mataqaanaa. Waxaa intaa ku darayaa waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay sariiro iyo derbi la dumiyo iyo waxyaaba noocaasa, dawladda kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan la kaashan doonaa. Annagana ka booliis ahaan sideedaba booliisku waagii beriya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeelay shaqadeennaaba ah inaanu wax qaladno oo margal ka qaadko waa dhacdaa. Laakiin inta badan waxaan isku daynaa inaanu la noolaano bulshada oo wax la qabanno oo 17-ka degmee Xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano. Marka mararka qaarkood wax waa dhacayaan, bini aadan baanu nahay, sidaas in mataqaanaa fariintaas aan soo gudbiyey aada jiibteen dawladda ka waday iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliiskaba. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aadna waydin kaga mahadcelinayaa kasoo qayb galka dhammaantiin. Waxaa jira dad doodaya dhulkan iyagu ay leeyihiin, adigu haatan waxaa joogtaa dugsiga hoyga Xamar, dhulka dhex joogtaa, maxaa kuu muuqanaya? Wallaahi aniga waxaa taariikhda iskoolkan iyo dadka jooga iyo macalimiinta jooga anigu qaali maahi. Cid hadda soo doonatay xitaa anigu ma aqaani ani. Laakiin wax sharciga waafaqsan waay ninka anaalihi dawlad iyo sharci iyo nidaam buu baal rabaa inuu maro. Anigu hadda maahi moogtahay dacwad ma qaadayaan, dacwad qaado ma imaan. Waxaan u yimi dhibkii gaaray xalay iyo iskoolkan in dawladi leedahay, dawladdu ku og tahay, markii ay dawladdu maagtana u imaanayso. Anigu shaqsi ah horena uguma maqal, haddana kuma arag, umana aqoonsani meesha taa anigu qof shaqsi ah inuu leeyahay.